waxa la saxaafad weyn ay noqotaa dhexdhexaad meel adduunka saxaafadu dhexdhexaad tahay ma jirto saxaafadu dhinac way raaci kartaa xor bay u tahay inay dhinac raacdo dhinac xukuumad bay noqon kartaa dhinac maxaalad bay noqon kartaa bidix bay noqon kartaa midig bay noqon kartaa mid wadaadada quli leeyihiin bay noqon kartaa ma jirto qofku wuxuu mid reer leeyahay noqon kartaa inuu samaysanayo lama odhan ka saxaafadu dhexdhexaad noqoto saxaafadu waxa laga rabaa inay shaqadeedu si xirfad loo gudato dadnu qof walba saxaafadda ku doonu daawanaya hadda maraykanka wadamada ugu horumarsan buu ka mid yahay dee qofka dhinac bidix u jajeera CNN tu aad u dhegeysanaya waayo CNN tu dhinac bidix u jajeera waa la iska yaqaanaa dimuqraadigaa jecel arrimaha dimuqraadiga la jaanqaadaa qofku doonaya maxaafidka ahayna Fox News ku daawanaya waaye 2004 marka xeerka saxaafadda la sameynayay ka hor oo Soomaaliland 1991 xornimada qaadatay xilliga oo lagu jiray tusaalanka soo kabasho burburkii dagaaladii in xeer waqtiga la sameeyay marka SNM inay ku jirtay hindiseeda laga yimaado waaqiciga sidee buu ahaa oo Soomaaliland markii koox iskaashi ka soo noqotay waxyaabaha horeeyay la arkay baa wuxuu ahaa saxaafad xor ah soo baxday oo badan saxaafada qoraalka print media oo badan wargeysyo yar yar baa soo baxay oo muhiim ah marka markii ba saxaafada xorriyadeedii way qaadatay in xeerar la sameeyaan Soomaaliland waxay bilaabantay sideedaba xeerarka u badan 2001 wixii ka dambeeyay markii dastuurka la sameeyay oo intii ka horreysay waxa lagu jiray xilli ku meel gaar ah marka guura 2001 iyo 2019 marka laga soo duuro marka taasi saxaafaduna la mid ahaydo wax xeerarka la sameeyay 2003-4 kuma badnay waaye 2004 baa laga soo bilaabay xilliga waxaa saameyn xoogan lahaa wargeysyada iyo TV-yada waliba wargeysyadu xilliga ay ugu badnaayeen waqtiga la sameeyayna xilligaasa lagu saleeyay oo ugu horeeyay xeerka saameyn mu ku lahayd xilliga in aan dunida casriga laga fikirin oo xeerka waxa loo bixiyay halka saxaafadda saxaafaduna way waa press crew koobiye waxana ku astaysnaa dadku qorayay inay marka ka fikirayeen wargeysyada kaliya ka fikirayeen marka wax ka hadlaya reeriyoyada iyo TV-yada iyo waxyaabaha la midka ay website-yadu kuma baqora waa meelaha ka koobiye marka xeeradu kooban oo wadana saarayay wixii daabacan print media la yiraahdo saxaafadda qorana ayuu ahaa gaabis fara badan baa halka kaga jira laakiin dibtiis waxay noqotay suu ahaan lahaa xeerkii la dhaqan geliyay xukuumadda hore way diideen xukuumadda xilliga uu la dhashay Dahir Yaalin way diiday xukuumadii ka dambeeyayna way diideen dadna waxay noqday xeer baarkin kiis kaga jira oo inta badan ay akhristaan oo ardayda sharciga baranaysa laakiin aan nolosha saxaafadda waxba ka qaban laakiin guuleed xeerku jaranjarooyin buu maray oo baarlamaanku maray oo Dahir Yaalin laftirkiisu uu ansixiyay maxaa caqabad ku noqday waxa xukuumadaha Soomaaliland ah yaalaba ka soo bilowo la dhaalatay ila hadda odiga jooga ay ka simeen yihiin bay inaan jecelin saxaafadda xorta waa saxaafadda xorta qodqod bay sameysaa waxbay baadha dadka kuraasta ku fadhiyaana ala waxbay qarsanayaan ama ugu yaraan waxa jecel yihiin oo kaliya inay dadku maqlaan bay doonaan marka saxaafadda ka madax banaan xukuumadda aanay xukuumaddu lahayn oo dhan wixii ilaalinaya inta badan ma jecel marka waxa islaay sabab isku midun bay u diidanayeen oo in damaanad qaadka weyn u xeer ku siinayo warbaahintii iyo warbaahinta shaqadooda way haysanaysaa dastuuriga ah ee ma faragelinaysaan wixii caabashada ka qabtaan si midayn ula tacaamula ayay iska diidayeen aanu saan u fahamsanaa fahamka marka laga hadlayo dhanka wariyaasha laftarkooda ama suxufiinta ama mulkiilayaasha institutionada leh iyo xeerka saxaafadda waxyaabaha dhigayo iyo dastuurkii oo jideynaya adigu sharci ahaan markaad eegto wax badan aad u soo joogtay ma fahamsan yihiin bay kula tahay horta Soomaaliland sidii dadku shuruucda ma akhriyaan dad isku xukunka sharciga ku yitaal daran yahay baynu markasta isku xukunka sharciga ku yitaal daran yahay dadku baahida sharciga u qabaan baa liitay marka qofku wuxuu caaqul yahay war badan ma hayo qaanunka maareynayaan war badan ma hayo marka faham badan lagama haysto taas waan dareensanahay iyaga lafsigoodu qaabkii u abuuran yihiin warbaahintu ma aha qaab haddii baad maayay wax weyn ka taraya madax banaanida iyo xorriyadda saxaafadda laga hadlayo waayo eeg marka laga hadlayo saxaafadda horta waxa dadka mid taabto inta badan lagu celceliyo dadku aaminayeen waxa jira waxa la yiraahdo wax laga bartay waagii naasiga shuuciyintuna way xoojiyaan waxba lagu celceliyaa dadku marka dambe kulka wixii waxay moodaan runbay moodaan waxa la yiraahdaa saxaafaddu waa inay noqotaa dhexdhexaad meel adduunka saxaafaddu dhexdhexaad tahay ma jirto saxaafaddu dhinac way raaci kartaa xor bay u tahay inay dhexdhexaad dhinac xukuumad bay noqon kartaa dhinac maxaalad bay noqon kartaa bidix bay noqon kartaa midig bay noqon kartaa mid wadaadada quli leeyihiin bay noqon kartaa ma jirto qofku wuxuu mid reer leeyahay noqon kartaa inuu samaysanayo lama odhan ka saxaafadu dhexdhexaad noqoto saxaafadu waxa laga rabaa inay shaqadeedu si xirfad loo gudato dadnu qof walba saxaafadda ku doonu daawanaya hadda maraykanka wadamada ugu horumarsan buu ka mid yahay dee qofka dhinac bidix u jajeera CNN tu aad u dhegeysanaya waayo CNN tu dhinac bidix u jajeera waa la iska yaqaanaa dimuqraadigaa jecel arrimaha dimuqraadiga la jaanqaadaa qofku doonaya maxaafidka ahayna Fox News ku daawanaya maraykanka ingiriiska waa saas wargeysyada ka jiro dhamma
marka saxaafadu looma baahnaa inay noqoto impartial ama la waxa waxa ay noqoto xirfadeedu ku shaqeysa cidna aan xaqiiqda duutiin hadii khaldantona meel uga soo cawdo leh ayaa la doonayaa.